markii ay dhageysatay khabiirka uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaaryaha guud kana shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyay qodobada 187 iyo 188 ee isla xeerka habka ciqaabta maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedaysanayaasha doomaha Arsenal iyo Baluchistan 20 si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada uu sameeyey xeerlaryaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaryaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyay qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada uu sameeyey mid ka mid ah qareennada eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyay qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa dacwadan si waafaqsan qodobada 87 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo mudayn doonto dhinacyadan ay la soo socodsiin doonto maanta dhageysigii dacwadda halkaas ayuu noogu eg yahay maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedaysanayaasha xabsiga lagu celiyo fadhigu waa inuu xirin